warbixintani waxay qayb ka tahay hubinteena silsiladaha shaxda riyada xidigaha kubadda cagta iyo haliyada ugu caansan. Maantana waxaan idin la wadaagi doonaa shaxda riyada Zlatan Ibrahimovic, kibrooga waddanka Sweden ee soo maray kooxo badan oo caalamka ka mid ah. Intaanu gudagelin, waxaan ku xusuusinaa inay muhiim tahay inaad muuqaalkan laag saarto si muuqaalku saaxiibo badan u gaaro una sheergari asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Marka la eego, shaxda riyada Zlatan Ibrahimovic waa mid ay ka soo muuqanayaan xidiga dhowr ah oo kubadda cagta aad looga yaqaano, iyadoo ay xusid mudan tahay in Zlatan Ibrahimovic uu soo maray qaar ka mid ah kooxaha ugu caansan kubadda cagta. Naadiyadii uu soo matalay waxaa laga xusi karaa Ajax Amsterdam, Juventus, Inter Milan, Barcelona, AC Milan, Manchester United iyo naadiga Paris Saint-Germain. Inkastoo uu horyaalka MLS-ka Mareykanka ka soo ciyaaray, hadda waxa uu mar labaad xirtay oo uu difaacayaa sumadda kooxda AC Milan. Waxaan uu ku faanaa in isaga aysan da'da karin. Ibra kadarba, waxaa shaxdiisa ku jira xidiga dhowr ah oo adigu xitaa aad jeclaysan lahayd inaad ku haysato kooxdaada. Waxaana maanka lagu hayaa in dhowr xidig oo saaxiibo la ahaa ay liiskan ka soo muuqanayaan. Shaxda Zlatan waxay ku dhisan tahay goolhaye, 4 difaac, 4 xidig oo qadaxa iyo 2 xidig oo weerarka ah. Inkastoo Zlatan uu la soo ciyaaray goolhayaal badan oo kubadda cagta magac iyo sumcad ku leh, waxaana haddana uu goolhayaha shaxdiisa riyada u xushay Gianluigi Buffon. Goolhayahan taariikhiga ah ee ka tirsan Juventus ayay waqti qurux badan ku wada qaateen naadiga lagu ninaaso La Feca Signore ee ka dhisan gobolka Piemonte ee cariga Talyaaniga, waana kooxda kubadda cagta Juventus. Difaaca midig waxa uu ciyaarsiyay Lilian Thuram. Thuram iyo Zlatan ayaa soo wada matalay kooxda kubadda cagta Juve, waana uu qiray joogdhiraha waddanka Sweden in Thuram uu ahaa difaacii adkayd in xaggiisa laga walwalo. Labada difaac ee dhexe waxa uu soo xushay laba difaac oo kulul. Waxa uu iskala garab ciyaarsiiyey Thiago Silva oo ay AC Milan iyo PSG iskala ciyaareen, iyo difaaca Talyaaniga ah ee Fabio Cannavaro, kaas oo ay garoonka isla galeen intii uu Zlatan ku sugnaa kooxda kubadda cagta Juve. Difaacyada waxaa dhammaystiraya Maxwell. Markaad aragto Zlatan, waxaa kugu soo dhacaya Maxwell. Waa laba saaxiib oo kooxo badan iskala soo ciyaaray. Zlatan wuxuu aaminsan yahay in Maxwell uu yahay saaxiibkiisa ugu dhow. Waxay iskala ciyaareen kooxda Ajax, mar kalena Inter Milan ay isku koox ku noqdeen. Barcelona ay iskala ciyaareen, iyagoo sidoo kale naadiga Paris Saint-Germain waqtiyo badan ku wada qaatay. Afarta xidig ee qadka dhexe, marka aan ka bilaawno labada bartamaha garoonka loo firaaqeeyey, Patrick Vieira oo ay iskala ciyaareen kooxda Juventus, Zlatan ma uusan iloobin awooddii Patrick Vieira. Xidiga kale ee bartamaha garoonka la ciyaaraya waa maestradii Spain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, baas aabihii Xavi Hernandez, kaasi oo la xasuustay in waqtiguu Zlatan joogay naadiga Barcelona uu ka caawiyo goolal badan. Waxaana sidoo kale yihiin labadii xidig ee garbaha iyo qadka dhexe isku xiraya Pavel Nedved, oo uu Zlatan kula ciyaaray kooxda Juventus, iyo Andres Iniesta Lujan, rasaamkii Spain iyo Barcelona. Laba xidig ayuu weerarka u xushay. Sida caadiga ah, xidigaha waxay xushaan laba weerar oo ay jeclaan lahaayeen inay garoonka la galaan, laakiin Zlatan mar walba waa Zlatan. Waxa uu yidhi, shaxdeeda aniga iyo Lionel Messi ayaa weerarka u ciyaarayna, bal aan arko ciddii joojin karta. Daawada haddii aad daawatay shaxda riyada Zlatan Ibrahimovic, xidigee ay isleedahay waa ay buundeed inuu ku soo daro oo aad aaminsan tahay in ay garoonka wadaageen amaba ay iska hor imaadeen. Taageerayaasha Ronaldo waxay dareemayaan in Zlatan uu shaxdiisa riyada ka reebay xidiga shanta jeer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or ee Cristiano Ronaldo, laakiin Zlatan waxa uu isticmaalaa aragtidiisa. Haddii aad muuqaalkan daawatay, waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim inoo tahay inaad like saarto una sheergareyso asxaabtaada. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nur Shaafinow.